maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay. Yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday, qorigii la qabsadeen nasiib wanaag, si fudud qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay, waxay bilaabeen dagaal. dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen, askarigiina waa soo dhacay. Qoriyihii haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay, labadii qoriyay ayay ku dagaal galeen. Marka baabku waa sidaas. Waxa meesha ka dhacayna waa inta ayada wax ka gudubsanna ma jiraan. Hawshana hadda waa degan.